kalfadhigii 16-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Somaliland oo shir gudoominay madaxweynaha Somaliland mudane Muuse Biix Cabdi kuna welinay madaxweyne ku xigeenku mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seelici ayaa maanta qabsamo waxaana laga hadlay arrimo kala duwan oo salka ku haya bogaadinta doorashada qiimaha ee golayaasha wakiilada deegaanka ee dalka dhawaan ka qabsoontay iyo xeerar bulshada manfaco leh ugu horeen waxa uu golaha shacabka reer Somaliland uga mahadnaqay sidii milgaha iyo xilkasnimada lahayd ay uga qayb galeen doorashooyinka isku sidkanaya golayaasha wakiilada deegaanka taasoo kor u qaaday sumcadda iyo karaamada qaranka jamhuuriyadda Somaliland wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta jamhuuriyadda Somaliland mudane Salebaan Yuusuf Cali Korre oo markii shirku dhamaaday warbaahinta faahfaahin shirka ku saabsan ka siiyay ayaa waxa hadaladiisa kamid ahaa shirkii 76-aad ee golaha wasiirada jamhuuriyadda Somaliland ee uu gudoominayay madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biix Cabdi waxa uu la wadaagayaa farxadda iyo raynraynta iyo damaashaadka ummadda reer Somaliland meel kasto ay joogto in Ilaahay si nabadgelyo ah oo inuu ku dhameeyay doorashadii ugu cuslayd ee abid la qabto ee ahayd doorashadii golaha wakiilada iyo doorashadii dawladaha hoose oo isku sidkan oo runtii aynan hore u arag ama aynan waayo arag badan u ahayn inteena badan ee soo joogtay doorashooyinkii kala dambeeyay Somaliland لكن إلهي مهدية وأنه إلهي وقام هذا الناس سدا ملجها يكرام هذا له أي أمد غير سملان قف كستها إسقاح الصاري إن دورشة سن بتجلية كرمات سن بتجلية أنا أنه وقوع ضينه وحنا لنا قف كستو أموادنا غير سملان وات كم هاد سنتاي سدا أدوقة قيب قادتي أدوقة ضيسي يسدا أن بتجلية ضوء على الصي labadaba aad iyo aad baad ugu mahadsantahay waxa kale oo la hor keenay xeerka hawlgabka shaqaalaha Somaliland oo ah xeer aad iyo aad ugu muhiima ummadda reer Somaliland haday tahay dadka muddada dheer soo shaqeynay oo u baahan in ay shaqada ka nastaan qaabkii ay u noolaan lahaayeen iyo qaabkii ay xaqooda u heli lahaayeen iyo kuwa dhalinyarada ee wax soo bartay sida shaqo u heli lahayd labada dhinacba ka jawaabaya ayaa saaka golaha la hor keenay oo runtii si aqoon iyo xirfad leh oo indheer garad ka soo shaqeeyay oo caalamka dad badan oo aqoon yahan loogu yeeray oo la jaan qaadaya miisaaniyadeena iyo qaabka waxaynteena intaba oo aynu isleenahay horumar bay runtii lagu talaabsaday weeye dhan kasta xeerkaana waa la qaybiyay waxaana warbixin fiican ka siiyay golaha wasiirada gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somaliland waana la soo akhri doonaa waana la soo gabagabayn doonaa isaga oo dhaqan geli doona dhawaan golaha wasiiradu wuxuu kaloo aad iyo aad uga wada hadlay oo la isla falanqeeyay gabdhihii tartamay gabdhihii jamhuuriyadda Somaliland ee tartamay ama golo wakiilaha u tartameen ama golo dawladaha hoose ha u tartameen xukuumaddu way garowsan tahay in aan tiradii la rabay ee la rabay inay ka soo baxaan labada gole aanay ka soo bixin xukuumad ahaan aad iyo aad baanu uga xunnahay waxaanu la jirnaa dhammaan gabdhihii aan soo bixin xisbi kasto oo ay ka tirsan yihiin waanu dhinac taagana waanu la dareemaynaa xanuunka iyo tartankii dheeraa ee ay galeen inaanay guushii gaarin laakiin waxay inoo noqonaysaa waxbarasho hor leh iyo sidii gabdhaha Somaliland ee mudan aynu u soo saari lahayn inaynu fikir ka qaadano laysu yimaado laga wada hadlo aynu dhan kastaba ka toosino si ay gabdhuhu siyaasadda uga qayb qaataan xukuumadda jamhuuriyadda Somaliland ee garwadeenka ka yahay Muuse Biix Cabdi waxay diyaar u tahay inay gabdhaha la kulanto la fahmo wixii gabdhaha caqabad ku ah laga wada hadlo si macnaheed loo la faguro dabadeedna loo baneeyo space ay gabdhuhu ku soo gali karaan siyaasadda iyo golayaasha qaranka intaba waxaa kaloo mudan inaan ku hadlo afka madaxweynaha jamhuuriyadda Somaliland inay ka qayb galayaan imtixaanadii shahaadiga ahaa 32,900 oo arday oo galaya dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare waxaanu madaxweynaha iyo golaha wasiiraduba idin rajaynayaan in aad ilaahay idinku taageero imtixaanka oo aad intiina badani guulaysataan oo imtixaanka ka baxdaan idinkoo u gudbi doona dabaqa waxbarashada qaybtii labaad waxaa horumar weyn ka muuqda sida aad u aragto numberka 32,000 oo arday iyo 900 oo dugsi sare iyo dugsi dhexe inay imtixaan u fariisanayaan waxa halka ka muuqda sida aynu maalin kasta u sii horumarinayno waxbarashadeena jaamacadahana sanadkii waxa ka baxa in ka badan 6,000 oo arday waxaad halka ka qiyaasi kartaa qaabkeena waxbarasho xawliga ay ku socoto guud ahaan ummadda reer Soomaaliland waxaan leeyahay guul waynu tartarnay qof kasta oo reer Soomaaliland doorashada uu galay haday xisbi mucaarad iyo haday xisbi mucaafad iyo haday qof ahayd iyo haday gabadho iyo wiilal ahaydba waynu galay guul baynu ka joognaa adduunkana sumcad weyn oo aan hore loo helin ayaynu ka helay marka dhamaantii waxaan idin leeyahay qof kasta oo reer Soomaaliland meel kasta uu joogo uu guuleystay maxamed cali adan telefishinka madaxa bannaan star hargeysa hawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xiran oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdi dahabshiil baa ku caaneed ku dirso dahabshiil ku hel lacagtaada iyo dahab adiga oo nisawleyna qalkaad ku nooleed albaabkiisa joogana ayar fariinta lacagtaada ka eego mobilekaaga somtel ban xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar hanaankii bulshada xeerkuna islaam iyo maanta ku xasiliye dhiga lacagtaada dahabshiil bank international كفرو دهبشيل بانك انترناشنال اكونت كلا كارن اكونت سيفين اكونت ايو انفستمنت اكونت كحرا اكونت كاغا دهبشيل بانك انترناشنال اديق عصرية اي دهب اديقو استعمالية موبايل كاغا سمتل وحال اديق اي دهب لعقو قدري كرتاه account كاغا لعقنا لغاقا صدري كرو سي توسانا وغاو سعون كرتيد لغدقاقا account كاغا دهبشيل بانك انترناشنال كو استعمال موبايل كاغا سمتل اديق عصرية هي 4G او حواريه سؤال وصرية كنا استعمال ميل كستا ايا مركستا فيديو كول 4G كو استعمال سميكار كاغا سمتل اديق عصرية هي إلا سو هادلو ودمادا دون كاقرابادا دي اصحابتا دو ايكوغلا سو هادل كران عود صافيا هي وليبا قيمة هذا الشباب. كل نوع شركة حلقة دي دهبشيل جروب وحيا الله عقد جنا يسوي وحيا الله عقد رئيسها. بلنتين ودهبشيل. دهبشيل جروب.